إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضائقة الموت أحمدتي قبل حدي صار رقيقه يشيغي وحاها دوركي يا أقويهنكي إيهو قامياشي سومالناد وحانو ملايا الرقا فراكسور ساكن سيح عليبوها أحمد ياسين قبل حدي يرقي لفعة أها مددي ديرايد أي دلك أضياشة وهايين أما ملاحظة وهايين أما تلقبك وهايين كنتان كي سانو أملي حكسين وهري waxay soo mareen halgana badan oo kii ingiriis kamid yahay oo kuwa dambe oo kacdeen kamid yihiin oo kii asrmtu kamid yahay oo kii dambe dib u heshiisiinta iyo dejinta kamid tahay laakiin waxay inoo jeexeen haddii ragga dambana raaco dad midaysan kala qaloon kala qoqobnayn wax walba wadaaga oo waxay isku qabtaan iyagoo markaaba xaliya maay ahayn dadka sidaan iminka kala didsan waxay abuureen bulsho Soomaaliland ah oo bari iyo ilaa galbeed Axmed Yasiin gabi haddii kale halku tagaba uu odaygoodi ka yeelo ku qaloolayn waliba tala qabeen ka yahay ka kugu isku facaahayna la mid baahay ragga wax yar baa ka nool maanta oo sare jiif aan u maleynaya taana dhammaan ba dadka imika talada haya ama dadka imika joogtii ku xigana waxa laga rabaa inay wadooda raacaan aabayaashan iyo wiishan hore Axmed maanta ragga ugu sii dambeeya waxay inoo jeexeen wado wanaagsan oo nabadeed oo wada noolaasho oo wax wada lahaasho oo midba inoo bilaabeen inaanu tid kaga dayna wanaagsan Axmed Yaasiin Allaahu naxariisto wixii muslimiin ka horeeyeen Allaahu naxariisto innagana Allaah inooga daba naxariisto qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iman ka siiyo Ilaahay halkiisiina awl khayr qaba iyo rag taladiisa inoo bedelna halkiisa ahay noo dhigo waan filaya ragga haddii rag badan oo halkiisii buuxan karaa ka soo baxayaan Cabdisalaam baa joogo colaad baa joogo dad badan oo salaamad si ayaa jooge iyagana Ilaahay dad halkiisii inoo soo buuxiyo qoyska iyo qarankabana halka soo saaro dhammaanteena Allah inoo daba naxariisto dalka iyo diyo Allah ay barakeeyo. Al-Fatiha.